adigu soo socda fiiri wiilkan eega eegu dhalay intuu shaqadi ka dhuntay buu hadda rabaa inuu berisiiyo gaalka gaal ku dhalay damaanday sidaas wiilka u cayn doofaar madow ku qaadi adiga labdarkaagu mahid qaasiir iyo qaasiirta dhush wiilka iga cayna xayrata aaba nacladdan calad dhushay anugu wa wiil maahan xaafadda ka shaqaynayo iyadu maxay qabanaysaa waata indhaha ku kuusan doofaar iyo doofaar dhush iga aamusiyaana ka madax kaga dhufan war gabadha u farabaxsan gaal ku dharay intaa jabaadid war maanta odhan inta dara jikada ugu jiray oo adigu kirinay bal hadday ceynaysaa markaa imaatay naclaa kaantii ku dhashay ku yaalay eeyo eegu dhalo ftada madowle naxayn doofaar iyo doofaar adaa kiristaan iyo wixii lamid a qaniisiiriy qaansiirta dhush toddobada gaal iska dhush cayin inaa doofaara iyo doofaaruhu dhaleen aalagu cala ahaydn gaalayaa gaaladu dhushay meel laydinka keelay ma aqaane taas baad 24 saac iskugu murmaysaan qaansiir iyo qaansiir aabe fitnada iyo dhibka dhan waa wiilkan xunkaa eegu eegu dhalay oo madaxa weyn leh waa isaga aabe anigu waan fiicana aabe waa sax gabadheedii adigu waa fiican tahay waa eega eegu dhalay weeye waxaa dhan gaalka toddobada gaal dhushay indhaha weyn leh doofaarka doofaar u dhalay aaba ninkiligii maaha ayada weye eyda eeda dhushay dhan oo wax ka dambeeya ayada wey anoo ninraga aaba misaasay la hadlaysa oo cidda curadkeedii meel waxaasi leedahay waa saa wiilkiigii curadkii weye naa wiilka ha ka daba hadlin doofaarkay doofaartu dhusheeo naasaa dhehle adigu labdarkaagu ma kayraysni inkaaraa kugu dhacday aabe adigaaba ka daran wiilka naxalaa meel lagaa keena ku yaalee tuurta weynle aaba si walaasad aaba caynsaday aaba caynsa gaalyay gaalka dhushay yaan kudilin aaba wax ka sheegaysa waa sax gabadhayda hadalkeedu iyo eegu dhalay gabadha iida adigu ma kitaab akhrinaysaa nacallaa kiristaantii ku dhushay ku yaale aaba adaaba gaal gaaldale nacallaa gaashku dhushay ku yaale madaxa cal geelkaygiiyo saas ayla hadlin waalidkaa maanahay qaansiir iyo qaansiir ku dhala aabe wicil wicil dhale adiga ayaaba ah wax la caayan waad istaahashaa aabe gabadha idiiya sidaas haya cayn labadiinnaba waxaatiin qaansiira qaansiira dhalan nacala doofaartiin dhusha ku yaal hooyadiin ooba xaaraan baydin ku dhashay gaalaya iyo gaaladu dhushay ordayga taga socda nacala doofaartiin dhusha ku yaal fatooyinka weyne socda aaba adaa qoor weyn balaaya fuqaada walamadka weyn la hormaata aaba nacalaa jilbahaaga waaweynanka badan ku yaal iyo hargahaada waaweyne wiilka xunkaa futada yeerla iyo gabadhan sabiisha xumle ordayga taga gaalaya iyo gaaladu dhashay ooba xaaraan baydin ku dhalay